baydhabo muddo isbuuc ah waxay ku jirtaa go'doon waa masiibo kale soo korortay baydhabo waxaad ogtiin waa caasimadii ku meel gaarka koonfur galbeed waxaad kale la socotiin baydhabo inay tahay guud ahaan Soomaali magaalada dadku ugu baraka almost dad ku dhow half million mise nus million oo barakacyaala ku nool oo ay horey abaara iyo colaad iyo shabaabku iyaga naftooda deegaanadoodii horey ugu soo barakaciyeen oo half million ah oo dhibaato badan markii hore meesha ku haysatay kaliya kula noolaa dadka meesha horey u joogay waa dhibaato aada nasiib darro ah waxaad la socotiin magaalooyin kale oo koonfur galbeed ka tirsan oo sida Xudur iyo Waajid iyo Diinsoor qasac dheere ee muddo 15 sano ah ay go'doonsanaayeen marka baydhabo dadkii haddana ay xoogaa soo miciin badeen in haddana culaqabateen kale loogu daro waa nasiib darro aada u weyn waan ku cambaaraynaynaa dee wax sameeyeen waa shabaab dee bulshadan Soomaaliyeedna dhibaatada maalin walba ay ku hayaan aynan ugu waantoobaynin waa nasiib darro maalin walba soo kordhaysa baydhabo dee uma adkaysan karta iyadoo waddanka abaaro badan ay ka soo jireen barakacyaal intaas leeg ay ka nool yihiin kuwa aan barakac ahayn iyaga naftooda noloshooda iyo abaaro daal dhacayeen oo dad iska jilcan ay ahaayeen marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka xukuumadda madaxweynaha ugu horreeyay in arrintaas tallaabo degdeg laga qaado waayo waddooyinka u baahan in la furo ciidamada Soomaaliyeed maalin walba la soo tababaro dowladda ay keensantay wallahi nasiib darro way maamulka isaga naftiisa inkastoo tabartiisa markii horeba ay yareyd haddana muddooyinka ugu dambeeyay maamulku wuxuu ku mashquulay muddo kororsi iyo sidoo kursiga u sii joogi lahaa isaga waqtigiisu kii horey u dhamaaday mar labaad loogu daray mar saddexaad haddana uu raadsanayay muddo kororsi dadkeena dhibaato intaa leeg ay ku dhacaysa marka waxaad moodaa maamulku inuusan marna xisaabta ugu jirin sidii bulshadaas dhibaatada loogu dulqaadi lahaa oo muddo kororsi iyo kursigaasi laysaga fadhin lahaa dee kursigana micno yeelan waaye micno ma yeelan kara haddii aan bulshadaas looga adeegaynin oo dhibaatada haysata aana loogu gurmanaynin oo waddooyinka loo furaynin maamulka marka mashquulkiisa intaasu ku maqan yahay annaga maadaama dee xildhibaanadii federaalka aan nahay qofka aan la xisaabtamayna waa dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo dee ii sheega xukuumadda waxaan rabnaa inay arrintaas gurma degdeg ah tallaabo degdeg laga qaado sidii waddada loo furi lahaa annaga waxaan noo qorshaysan inaan deqayladaan u samayno xildhibaanada qoryo ma wataan ma hubaysna ee ii sheega adii bulshadii inay abaabulaan dowladdii ay kula xisaabtamaan waddooyinka sidii loo furi lahaa ee shacabka dhibaataysan cid alaala idii wax u tari kartana si loogu gacan ugu siin lahayn intaasaa ise doorkooda ugu weyn ay tahay dib u xoreyntii diyaar garowgii bulshada horey u socdayna dadka waa la abaabulay iyo waa diyaar garaysiin diyaar waaye dowladdii baa meelo kale ku mashquulsan tahay waxaan rajaynaynaa in dagaalada dhowr mataqaana ii sheeg adii gobollada oo dhan laga furo sababtoo ah dhibaatadu intii hal meel lagu aadan yahay meelo kale dhibaatadu sii saameynaysaa marka dowladda Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu ku filan yahay qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta shacabkii Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan haddee looma dulqaadan karo maanta galaas caana lama geyn karo baydhabo haddee ilmihiiba ii sheeg adii maanta aan laan kuwa dadkii waaweynaaba waayeladan awoodin gaari ma geli karo wax ma socon karaan marka waxaan rajaynaynaa dowladda inay si degdeg ah arrintaas tallaabo u qaado waxaan ka codsanaynaa weliba dee ii sheeg adii priority in la siiyo oo muhiimad gaara la siiyo maadaama dadka meesha ku nool ay yihiin barakacyaal half million ka mid a ay dadkii kalena tacbaan yihiin sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka iyagana maadaama dadkaas markii horeba ay dhibaataysnaayeen dadkaas half millionka oo meesha qaxootiga kuwa iyagaa kaalmayn jiray wax siin jiray in kaalmadaas sii kordhiyaan weliba si degdeg ah maadaama hadda option kale mise fursad kaloo ay haystaan aanan jirin marka waxaan ka rajaynaynaa insha allah dowladda wax maanta loo joogo dowladdii waaye ciidan ku filan bay haystaa dowladda waxaan ka rajaynaynaa waddadan weli baydhabo ma waxay sii saameyn doontaa ilaa iyo gedi iyo gobollada kasii dambeeyay waayo waddada baydhabo muqdisho ka baxda baydhabo sii marta waxay u sii gudubtaa gobollada ilaa iyo gedi meelo kale saameyn doontaa marka waxaan rajaynaynaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay saameyn doontaa in si degdeg a gurmad loogu sameeyo dowladdana ay tallaabo ka qaadaan rajaynaynaa.